مركلي تلفك كي بحال كي يستحرق. بسم الله الرحمن الرحيم. Are you here? Anyway. هذا وحبي هذا إنه كده لنا وحيد وحبود دمع سين هاي يجي إيران وحبي يسلد دمع سينهم وحيهم بوحبي يسلد دمع سين وحبي دمع سينهم. ده بدأ تناش ما أنت وحصاب حي and ما أنت وحصاب حي جروب مسلمين أه. أنا دتوس هرت أنا دتوس أوكي وحكوا علي هرت مركو صاق علي مركو مرايكم كسر نقضي قرشو سود شيء نمان كان كبر كان نمان كان يهودا هو كبرينه سن كاسة بك علي يعني because ودن كان يجا بقند راسك هايستا way diiden muxuha inay hold gareeyaan oo yara joojiyaan dagaalka ceasefire gaaban ama xataa joojin yaro gaaban ay sameeyaan way bay yeesanba maraykanka garaar heer bay ku yidhaahdeen waxay og yihiin halka haystaan halkaas ay haystaan anyway markuu soo noqday because ninki wadanka yagan haystay afku dhulka u dhacay demoqraad korta ma soo noqonayaan sanadkan afgan biba afka u dhacayaal afka ku inkastoo kuwa kaleba tuugto توقوا توقوا نسبة نعمان كلا دران لكن يالك إيه ما دابا دم قراتك أي مسلمين تو آمنتي هورتا حالكاس وابقيا سلاسي وقريريا يعني ماركو صور نقضي قرشها نسود تشيه وعود كي داتكونا ميل والبوا كنع ميل والبوا ويكد كده ويد ويدك هاركي صدح بقوله وكم باواشتن ليسي كم مدهار عضي ميل والبا حتى داد عيدا يعمر كاكا بدنو يهودا وقاركود هولوكوست سرفايفر سيهين امين لو وحن كو شعبكي ادون كو دمو كعي شعبك او سي مهمسن سيو يحي شعبك بريتن يا شعبك مرايكنكا يا لبدينا خطيا هلكاسي تاغين حدا نينك خونه ليبر بارديغا هايستا مخوها اي سورتغل كهيد انو سن اسو قبسدو حديرتو دوان ايغو قبسدان ليبر كي خطر بي كو سوغيهين لاناي قبسنين بيكاز شعبكودي با كسو هورجيستاي نينك خومه استايمر ميا ليدا هذا سقجانكا وكيري سيس فاير وان كسور جيدا يهودنا حق ويلا هذا غير كوفيدير وسيد واحد دونان حسميان بركاس لو يديو لو يدي او كاليس هاي ستيرمر او كالي حدي بيها لغوستو لايد كل لغوستو وحل بل لغوستو راشن كل لغوستو مرال بعد كتاي حلال واحد دونيان ني سميان بي حق ويلا هي دونيان ني اسكو دفاعان حدرنا هي تراين تو باتل باك دب انه اسو نقضو دونيا وحيو نشليتو سدا ومان جيدين سدا كمان ودين أفجن ببود عيا سونا، مركب وحويان بين آدم كي رجع صوب مقطع وهاي هالكي سدي بش اللحدة دي هالكي اللي شوقي أكتوبر اللحدة دي دبلوغ نقول مايو، شيء كذا إني مركب عيسو جب جبوا بيسو وحكو سو جب جبوا بيسا فلسطين إن المال اللي هذا هيحش، وأكن إنكي وحكو حظي، لقيست إنكي وسير كي وطن كنا أريمه جده، أريمه دي بده، وأكن لقيست. The only way to ensure that this crisis never happens again is to begin setting the conditions for durable peace and security and to frame our diplomatic efforts now with that in mind. The United States believes key elements should include waxa kaliya sida kaliya ma aragtay arintani ay ku soo gabagaboobaysaa ama arintan aynu isugu deeynaa inaanay dib inoogu soo noqonin waa isku deeyaan aan turjumo ah and arintan loo xaliyo waa qodobadan iyada oo ma aragtay and qodobadan No forcible displacement of Palestinians from Gaza. Not now, not after the war. Inan number one horta inan illa ninkani waxa nimankani waxay doonayaan inay gobol meeshan ba ka faaruqiyaan ba falastiniinta. Number one horta waa inan falastiniinta codki dadka gaari baan leey. Number one waa markuu soo noqday ba the way baqan moqta waxa arkay muslimiinta something is going on. Yeah, not only that shicibkoodu inuu ku kacsan yahay iyaga laftoodu aan rajo u soo muuqan ila ninka laftiisa waxa demokraatiska meesha keensaday hadii madaxweynahan dhaco isna waa nacayay. Number one horta inaan qasa laga saarin dadka iska leh oo aan because ninka xun ee yahuudka ay wuxuu yiri waxaan saari karnaa waan saarinaa wixii soo hara iyo inta dambena anaga qandaraas ku haysanayna anaga haysanayna gabigeedaba macaskuurtigeeda anaga qandaraas ku qaadanayna meaning way kala qaybiyeen south iyo north bay u kala qaybiyeen haddeerto arrintii patroolkii iyo baasinkoodii hawlahoodiina way wadanayaan waa annexing inay dib bay u qaateen unbay la mid tahay nacam iyagunba qaadanaya wixii ku harayaana sida west bank unbay ku harayaan oo wax yaroo meelaha lagu gumaysto ayaa laga dhigayaa ma dhacayso buu yidhi taasi kani hadda iyo inaan aanay noqonin meel iyaguna sidaa samayn maayaan oo qaadan maayaan qasa laakiin inaanay noqon meel lagaga soo duulo yuhuudana
Only way to ensure that this crisis never happens again is to begin setting the conditions for durable peace and security, and to frame our diplomatic efforts now with that in mind. The United States believes key elements should include no forcible displacement of Palestinians from Gaza. Not now, not after the war. No use of Gaza as a platform for terrorism or other violent attacks. No reoccupation of Gaza after the conflict ends. No attempt to blockade or besiege Gaza. No reduction in the territory of Gaza. In Gaza, as innocent. Okay, anyway. Waka qodobada markii hore sidaa ma ilaahay ma garatay waxay ku tusaysaa codkii dadku inuu gaaray yaa codkii dadku inuu gaaray oo meel kasta ka dhacay ayay taasi ino muujinaysaa hadda waxyaabo cajiib ah baa dhacay oo waxaan idin tusayaa 10 qodob oo ay soo saareen muslimiin muslim organization reer London ah and ayaan idin tusayaa this is very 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 powerful. Very, I wish your name is Muslim. We're here outside the... Okay, waxa la yiraahdaa group kan delegations, ha, delegations bay soo saareen to Muslim embassies. Warqad bay u qoreen marka dhageysta. This is very, very powerful. Qodobadan haddii la fulin lahaa, laba caliba kuma wada hadashayna. We're here outside the Saudi embassy. We're outside the Pakistan High Commission in London. There's a letter delivered to the ambassador... the Egyptian embassy today. Outside the Turkish embassy, delivered the following 10-point letter to the Turkish ambassador. In the face of the brutal Zionist aggression in the blessed land of Palestine, the Muslim nations globally have a duty and responsibility to help our ummah in its time of need. We in Hizb ut-Tahrir Britain... Okay, warqaddani marka waa la talin wadamada muslimiinta ah, particularly the sida Turkey oo kale, Iran oo kale, Saudi Arabia oo kale, muxuu aha wadamada ladan ee maaragtay wax ka bedeli kara de waxa ay sameynayaan hadeerto. Did you know Saudi-gu inuuba drone attacks ku soo socday Yuhuuda oo ay Houthis ku soo tuureen ayagu burburiyeen oo blogareeyeen. Houthiski iyaga hadda wada hadalaa Saudi-gu Houthisku waxay ku yiraahdeen to hell with you, idin la hadlimayno. Bal maxay But why? Dadka, but imagine this. Ilaah baan idinku dhaarshay bal arintan eega. Ma dadka walaalahooda sidaa loo isloorgareynayo. Drone attack yiro. Why baad uga qabanaysaa? Miyaanay la mid ahayn adigoo laba diblo qofkaagii oo la dilay laba diblo ugu haya cadowgii. Marka mindi lala dhacayo. Alla carabtan maxaan ka yaab. They're so disgusting dadkani. madaxdan iyo wax wiilal yar fuulayaa lagu hayaaban malee wax kale anigu ma garan karo 10kan qodob waa very powerful 10ka qodob fuliyaa la leeyahay waa 10ka qodob aynu weligaan garanaynay inay oilka xidhaan adigu dhageysta waxaan oo dhayn until now I present the following 10 point plan that must be immediately implemented. 10 point plan number 1 immediately renege on all peace treaties with the Zionist entity and expel their representatives Number 1 inay kala noqdaan muxuu aha nabadgelyadii ay la saxiixdeen Yuhuud reer Koofiyad yare and wali haddeer kama xidhanin meel I think Tunisia iyo Turkey labadaas I think iyo Jordan intii kale nimankii duruucda waaweynaa wali waa sidoodii waxa wadamada reer muxuu aha South America ay ambassadoradoodii saareen cilaaqaadkii inay ka qaateen and nabadgelyadii la kala saxiixdeena and lagala noqdo hold all forms of intelligence collaboration access to waterways and airspace wixii wada shaqeyn ahaa iyo maaragtay pipes iyo biyo maaragtay wixii la wadaagi lahaa ee danta guud ee wadamada loo wadaagi lahaa in la xidho lagala noqdo and all forms of cooperation including commercial and cultural ties wax walba oo dhaqaalaha maaragtay dhaqaale isweydaarsigii oo dhan maaragtay in lagala noqdo laga xidho si aan waxba laysugu gudbin iyana waxna aanay u soo gudbin inaguna wadamada muslimiintu aanay waxba ugu gudbin iyagu oil ma haystaan moogta inay joojiyaan saliidda inay joojiyaan oilka
oil dambe aan laga yibin ilaa iyagu meel kale kama helaan oilka that's why gaaso waxa ugu sameeyeen because waxay rabaan independent inay ka noqdaan wadamada carabta oo ay area-do dhan de iyagu ay qandaraas ku haystaan marka saliidana in laga joojiyo enforce a naval blockade in the eastern mediterranean and gulf of aqaba allah intana ugu si muhiimsan in la maaragta wadamada muslimiinta dhan basis bay ku leeyihiin basis koodo dhan in blockade lagu sameeyo laga xiro la yiraahdo no no nooga baxa maartay dhulka ariga iyaga iyo badaha iyaga nooga baxa si aan loo helin meel hadda kuwan oo kale ay kaga duulaan muslimiinta bal ka waran wadamo muslimiina baa siinaya inay wadan kale ku duulaan uu ogolaanaya wadan kale muslimiin inay ku duulaan oo haddii kale mabay soo gaadheen miyay soo gaadhi kareen lahayn ma soo gaadhi kareen maraykan kumana dili kareen kumana hanjabeen hadda samarinkoodii iyo their largest ship ay ka duulaanba waxay halkaasay geeyeen immediately nacam si ay ugu hanjabaan wadamada muslimiinta ay ku yidhaahdaan ma car halkaasoo maaragtay eeriyada waa adigu laba dibla si ay ugu qabtaan yuhuuddu si ay mar boqolo ugu dusho oo gawsaha uga garaacdo open the borders for the neighboring muslim armies and surround the zionist entity oh I love this one borderska inay muslimiintu isu furaan si ay ciidamada iyo volunteerska maaragtay muslimiinta ahi ay u helaan meel ay maraan oo isugu gudbaan oo de maaragtay zionis wadanka xun reer koofid yare square looga qabto and in muxuu aha Pakistan for example waa wadanka kaliya islaamka ah ee nuclear haysta inkastoo magaceedina looga shakisan yahay and inay haysato Iran I think Iran way haysataa hadder by now kulli dhowr way haystaan and iyaduna inay maaragtay u diyaar garowdo inay mobilize garayso de u diyaar garayso in nuclear weaponkeeda ay oodo ka qaado isticmaasho haddii marka lagu tuuro wadamada muslimiinta qaar ka mid ah de nuclear lagu tuuro eeg hadda nuclearku wuxuu cajiib ku yahay waxa weeye hadda iyaga iyo hindiyaba baad equal amount bay haystaan 300 iyo xoogaa 300 iyo xoogaa warheads wuxuu ku cajiib yahay dee wax badan uma baahnid mid iyo laba iyo saddex baad u baahan tahay to destroy an entire nation marka haddii ay iyagu yidhaahdaan haddii wadamada muslimiinta lagu tuuro annaguna wadanka ku tuuro waanu ku tuureynaa game over because cidina ma rabto bahalkani waa deterrent uun weeyaan hadday hadda ay hindiya lagu odhanaya usoo hanjaba wax xitaa waa kugu soo tuureynaa dee annana waa kugu tuureynaa weeye yaa hindiyana waa iyadaaba more dense ah marka you just need waa deterrent ahaanuun in loo isticmaalo marka hadday yuhuuddan soo hanjabaysaa tiraahdo nuclear war ama la yidhaahdo Iran iyo Xisbillaah haddaad usoo dagaalantaan waanu idinku tuureynaa annaguna Iran iyagu meeshoodaba intanay leegtay meesha yuhuuddu labaa ku filan ama saddex in maabkaba laga waayaba ma garatay marka fiicnaan lahayd this is a dream there waa dream hadday dhici lahayd ka warrama sidaasi yaa wallahi billahi tallahi baan lagu wada hadleen umaba baahnaba I know iyagoo dhammi inay haystaan nuclear weapons kuwan oo dhammi laakiin iyagu because way naf jecel yihiin hadiyo jeer ninka nafta jecelina wuu ka fulaysan yahay ninka diyaarka uu ah inuu dhinto yaa and that's what aan ka yaabanahay turki ma haysato laakiinse ha qofaa soo qalay turki ma haysato laakiin turki waxay haysataa dee turki iyo iraanba waxay haystaan hubab kale oo dhowr ka mid a haddii la isticmaalo u dhigma nuclear turki oo kale waxay haystaa dee fliidkooda hadday diyaaradahooda wada diraan oo gebigooda ma xadheeyaan oy ku tuuraan missiles way samayn karaan they can literally 20 hadday diraan markabka maraykanka ama 10 way destroy garayn karaan marka waxaan oo dhammi waa doable waa wax dhici kara wilka muslimiintu waxay u baahan yihiin un kali adayga inay yidhaahdaan that's it oo istaagaan ma yeeli karno laakiin ma samayn karaan nimankan carabtu because sir cajiiba baa laga hayaa anu saasaan isleeyahay The Muslim world must convene a quick summit and explore all options to remind America of the geopolitical nightmare such that she will have to choose between assisting the Zionist entity, safeguarding Europe,
or protecting Asia-Pacific countries. And lastly, stop recognition of international law, which the West trounces at will. وح والبا نعم مسلمين تو إنه وح والبا كلا نقطة وح والبا أو معرفتي وهذا الشقين يو معرفتي أن ده شو قد بينها هاي كلا نقطة يهود يو ح كوا تاجي ربع يو international شرعا international لغة يجب أن استعمالنا إننا نقول مسلمين تنا عيد أي أي يدنا كم بحدو ترى هذا نقول ده أننا نلقو بلاك ميل جرين مايو قف بسوق قري هولي لان كم ما هين لبام قري هولي لان حد ير ما هين أنت يجو حيستان هدا يجي حيستان عدتك كلها ينيان لولكو إلا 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 جور ماية إلا هاي بقى إلا شنيا أنت المساجد كوكو يالو أنت خير حيستان إلا هاي بقى إلا هاي بقى إلا شنيا لكن سو حويان وحول بو ل بارتي لقى قبض يجان بيلين إيج this doesn't have to happen وحن نوكليير كحويان وأون ديتيرنت وياي it doesn't have to happen مركا لكن سديا يا ما السماين كران because وين بقى يعني وفلي وياي وحن كلو دوني ينان إذا تصو شعبكي عجيب ولي ده رشادي بان وضعي نعم اسبدل كعجيب كسعد هرت نين كان بريتش كا إلا دقيستا and then وان تجي يا وان صون قنيا ده بدأ تنا listen to this guy I love this guy the way his take Oh, what's the matter? So we have a lot. Arintan uka hala, marka wa nin British. Marka mid ba wuxuu soo qoray I'm so sick of Raymond. Raymond isaga la yiraahdaa. Dhageysta marka, dhageysta. This is powerful. You're so sick of me? Oh, I'm so sorry. Oh, does the truth hurt? Is it hard to accept? Are you having troubles? You know, here I got a note for you. If you get on the right side of history, join the world in calling for a ceasefire, stop killing innocent people. Off by so notification. No, mar hadana notification ka helin waxa weyn meaning shadow banning bay kugu sameeyaan because waxa aad had ka hadasho markay arkaan algorithm ka kugu sameeyaysa waxa had there I am trying in an marketing siyaab kale falastiniyo kuma soo qoro iyo I try laakin mar haday algorithm ka ku galiyaan wax walba soo galiso marka uu riixaya marka ninkan wuxuu soo qoray I am so sick of you midu soo qoray moqta waxaad u bugtaa maxaad la bugtaa waxaad u bugtaa ya maybe mad bukoten amina islaam xilay aragaagaaba dibaya maxaad u daawan de aragiso aad ku dibayo marka wuxuu yiri haday waxaad la bugtaa wax weeyaan taariikhda dhankii xumeyd ee khaldanayd baad la jirtaa hadda qalbigaaga soo jeedin lahayd oo dhanka wanaagsan ee maaragtay aad dhanka wanaagsan ee xaq ah aad soo raaci lahayd sig maad noqoteen markaad ay aragto anigoo ka hadlaya xaqdarrada iyo cuqubada haddeerse because waad bugtaa waxaad u bugtaa because xaqdarrada iyo cuqubada aad la jirtaa people that are suffering at the hands of a Zionist regime then maybe you wouldn't be so sick of me you know why are you sick of me I don't understand can you explain can you expand on that what is it because that you guys can't shut me up this time or British man with him is that it Okay. Well, I'm thinking with him. That's why we. Hey, I had one account pulled already. I'm not afraid. One account balagahira. And here's what's interesting. My account before, when I was messing around with TikTok, and I was actively there for 6 months, just I don't know, commenting on social issues and different things, and I had barely cracked. 460, I think it was. And then Israel got attacked, which I still haven't seen the evidence. I never saw the actual shootings. I never saw any actual evidence. We never saw any bodies. We saw a few blurred things on the TV screen. That's all I saw. I never saw any real evidence. Well, this is how they did it. I saw a few images of some paragliders. And supposedly those guys killed 1,400 people.
And if that's true, I'm very sorry about that. That's sad. But how many dead Palestinians does it take, innocent people and children? How many being gunned alive is it going to take? 10,000? 20,000? One innocent life lost is too many. And here's the thing. How does bombing the area where supposedly they're holding the hostages going to save the hostages? سيدي إن بام إن لبام قرايو ماشي هوستيتشسكي لا يدك قاتل اللي هو هاي يدك كسر إلنيسا هوستيتشسكي وهم جاء عقلي ما when I recreated my account in 24 hours I went over 1200 followers now I'm over 2000 وفي الأكونت كهري ما كي لا يحري My Palestinian brethren, all the people here, my heart bleeds and cries for them. I weep with them, and I cherish them. They need support and help, and they need to be saved, and I'll never stop. You can't silence me. And even if you silence me, there are millions and millions and hundreds of millions of people around the world that side with me. The largest protest is going to take place in Washington. It's going to be interesting to see how that turns out. Yeah. MashaAllah, MashaAllah. So many people are speaking again about this. I have so many of them. It's unbelievable. I'm not a content creator, and I don't have a following, and I doubt anyone's going to see this, but I have cried more in the last 3 weeks seeing what is happening to the people in Gaza and learning more about the history of their struggle than I have at any time in my life, with the exception of the death of my little sister 13 years ago. I don't even know any Palestinians. But I am never going to forget this any more than I will forget my little sister. And I am never, ever going to forgive those responsible. And I know I am not alone. I see people on here with tears in their eyes. I see the grief. We will never, ever forgive. And for those of you who still somehow vote blue no matter who, I would no more vote for Joe Biden than I would for the black ice that threw my sister's car into a ditch. You better move, because we aren't. So, rachadu aad iyo aad bay u fiican tahay. There's hope, there's hope. I know the despair. It's too much to bear. Had there to anugu maba arki karayo wararkii waan iska ilaalinayaa inaan daawado kas qalbigii baad waxba ma qaban kartid mar hadii qalbiguna ku daato waxa you become paralyzed moqta xuma qaban kartid waan soo noqonayaa Rashida Talib aamsinta la aamsiyay ayaan doonayaa inaan ka hadlo let's talk about it soo noqda yeen yaro qosla